السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب الصوماليات جيبيين آد بان إدين سلامي آد بان إدين كوغو همبالياني أمد الصوماليات وحان ولي بسيوين قاسهان وغو همبالياني أمانتا دلين الصوماليات إيه قدها الصومالية جوكتا آد كأوفر أحسن إسكو الدوبان أمانتا دوني يدول النمادة إيه هرمارك الصومالية قدام غنية دوني أنا دباتة مدد يشان إلا تنك سنة إيه داشتا إيه يكبحان aan intaas markay aan ka soo gudbo waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub run ahaantii madaxweynaha waxaad moodaa in hamigii dhalinta Soomaaliyeed uu wax ka taabtay waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed hadalhaynta maanta isla dhexmarayaan in ay ku koobantahay in uu ninka la doortay yahay nin xagga ganacsiga ku fiican nin dhalinyaro ah yahay nin siyaasi ah yahay ummada Soomaaliyeedna run ahaantii ay aad ugu faraxsan tahay intaas waxaan leeyahay dadka Soomaali gudaha jooga ee ra'iisul wasaaraha gudi ahaan oo ah hambalyeynaya ummada Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed ee aasaaska arintaas ee sababta uu ah waxaan la hadlayaa waxa weeye marka dadka Soomaaliyeed ee qasatan qurbaha jooga arrimahan run ahaantii aad ula yaabay baabariyahan Facebook haysta waxaan doonayaa in aan dhowr qofood afar qofood meesha ay ugu qoran inaan wax ka yarta taabto hadii Ilaahay ka raali noqdo laakiin ulajeedada aanu nimanka ugu hadlayo ma aha ayaga inaan ka hadlayo laakiin waxay ugu kalifay inaan nimankaasi ka hadlo maanta waxa ay tahay shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee aadka u bunbunay nimankaasi arrimahooda walaalayaal arrinkan anigu intii aan hadda dawgalka ku sameeyay horta nimankani dad shisheeye way u shaqeeyaan hadii aad ogtihiin iyo hadii kalaba hadii aad moodaan inay iscaayaan idinka idin kicinayaan qabyaalada ayagu ka tahay waxa xaqiiqa habeenkii farmaajo la doortay oo madaxweynnimada ku guuleystay cid filaysay ama cid Soomaaliyeed oo filaysay ama dowlad shisheeye ummada Soomaaliyeed uu ku ah meenan filayn Itoobiya arrinkaasi aad bay khalkhal ugu noqotay waxa dhacday madaxweynaha markii lagu dhawaaqay maalinkii ka dambeeyay gabar la yiri munaasabad gabayra la yiraahdo ya Facebook arrin xasaasi ah soo dhigtay oo ka hadashay arrinkaas oo saxaafadda aad u qabsaday saxaafadda Soomaaliyeed meesha uu liiska saaran yahay arrimo xasaasi ah markuu yahay Itoobiya dad baa ugu dhex jira oo arrimahaas u sahmiya 24 ka saac oo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay mar walba Itoobiya saara doonayaan in ay fursad ka raadiyaan Itoobiya haddaba nimankan Itoobiya way iskala weyntahay oo mayna soo raadsan lamaayna soo xariirin waxaa dhacday markii arintii munaasabad gabeere ay arin xadhaaf noqotay oo aad loo buunbuuniyay oo ay ummadii Soomaaliyeed ku baahday oo la yiri Maxamed Siyaad Barre wiil uu adeer u yahay baa soo noqday oo Soomaalidii buuq isla dhexmartay oo arintii isqabqabsi ay noqotay baa nimankan la yiraahdo Daahir Cali Sow Maxamuud Carab ninka la yiraahdo Dabac Asayr rag baa loo soo adeegsaday in ay arintani basiin ku sii shubaan Itoobiya waxa weeye waxay islaheed ummada Soomaaliyeed qabiilkii way ka tagtay oo hadda qabiil waxba kagama heli karto way ka niyad jabsanayd laakiin halkaan bay dareen yar ka yar fahantay oo istiri ummada Soomaaliyeed waa mid hadda u dhunduleysha waxa la yiraahdo qabiilka waa in la soo faahfaagaa dhibaatooyinkii dhacay waa in la soo faahfaagaa waxyaabihii la isku geystay waa in la soo faahfaagaa dilalkii foolxumada badnaa ee la isku geystay jahilnimadii ummada Soomaaliyeed ay soo mareen waa in ay dib ugu noqdaan haddaba anigu waxaan la yaabay oo aad karun ahaantii iga fajacay waxa ay tahay ummada Soomaaliyeed ee kuwa maanta ay madaxa ka haystaan ee daba ordaya ee daba carcararaya war dalkani iyo dadkani waxaad ogaataan ummada Soomaalida qaasatan kuwa qurbaha joogow haddii aadan waxba u qabanaynin dadkani way dhibaatoodeen kama hadlaysaan abaarta haysata kama hadlaysaan dhibaatada ay ku jiraan kama hadlaysaan qaraxa maamulba haysta kama hadlaysaan dowlad xumadana haysata kama hadlaysaan musuqmaasuq dalkeena ka jira kama hadlaysaan cadowgeena dalka siduu doono u maamulay kama hadlayaan waxa oo keliya ay maanta ka hadlayaan waxa ay tahay qabyaalad aynu ayaga u dhalan xataa aan la cadeyn karin lagu dhaarin karin waxay meel alle iyo meel ay ka soo jeedaan ninka Daahir Cali Sow waxaan ugu fadhinaa anaga oo aynu ka sugeynaa dad la dhasho ehelkiisa inuu noo keeno waxaan rabnaa abtigii inuu noo keeno waxaan rabnaa inuu adeerkii noo keeno dad qun asiga matala inuu noo keeno dad gabigooda daraagis ku shaqeeya oo walaalayaal aad arkaysaan waxa ay ku hadlayaan aan idiin cuntami karin war heedhahay ma maskaxdaad ka jirantiin war sheekii dhammaa idiinka faafinay wacdiga inoo hayay baa waxaa dhageysanaysa 10 qofood iyo 5 qofood iyo 20 qofood sidee bay 3,000 niman war waxa ay ku hadlayaan aadan kala waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay ummada la hor fadhiyaan ba ayagiiba isdiid ayagiiba isku jawaabay oo isdiidiiday ma aragtay ninku dhahay waliga 3 baabuur oo mareexaan waxa la soo geliyay madaxtooyada
مريحانك ما بدر بو نوضح قبيالة عني كبه هلنيا قبيالة هلا جوجي ور ورس قونان ور محاتة هادو هو أيو ميت كلا سوب بودي محو كلية أن سدح بابور أو قرحة بمقدش حد هرت أوكي أنت محكمة بالي سلطة جاي أرن كاسي وابلن إن شاء الله سدح قرحة بمقدش كده حيسة دباتو يبقى هالكاس اللي سوق جيسنا يا جوار قرحة بهالكاس صار ما يصير دباتك كده حد أنت عدة كوسو ورئيسة عدة وركاس كوسو قد بسي وينو كاغا فرنا ادر وينو اسلي جوغنا انا الصومالي هاينا وين كسو غانا ان شاء الله تعالى كاغا مر السلام عليكم محمد اني وهاك ان marka walaalayaal waxa weeye iyo ninkan leeyahay daba casir waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu u jeedo iyo cida uu la hadlayo iyo cida uu u digayo midnaba garan mayno mar waa sheekh mar waa sheeydaan mar waa cid kale warnimayo ilaahay ma ka baqdan war dadkan Soomaaliyeed faraha kala baxo iska daay war ilaahay ka xishooda ummadan Soomaalida walaalay faraha kala baxa Soomaaliya way dhibaatootay afar idinkoo kalaana ma hagi karto dhibaatana uma geysan karto ummada Soomaalidana qalbi jab uma keenin karto laakiin waxaad ka heli doontaan magac xuma iyo wallahi sharaf darro ummad kala kulmi doontaan arintaas la socod dadkiina waalwaalan cida idin dhageysato yaan anigu la yaabanahay war hawiya Soomaaliya wala booyay ilaahay ha laga baqo war xagee ku xisaabina war muxaata hadiga muxaad u barbal wax isku ka sheeg war daahir alaso maxamed arab iyo wiil daarad in la baxay iyo ninka ilaahay dab casayr ummada soomaaliyeed oo qurbaha joogta inay nimankaasi ma aqligin intaas buu noqdo ma ina kuwa ku daba feeshaan ba aqli iyo garaad inay ka noqdo ilaahay baan ku dhaariye ma ina kuwa daba carartaan oo waxa ilaahay mahadiisa waxa aad ka sheekeynaysaan dhibaatooyinka aad sheegaysaan horta inayna Soomaali ka jirin laga ba sheekeynin ee dadka Soomaaliyeed warba u haynin warnimay ho xishooda war dad aqli leh oo xisaabtama iska dhiga war cadawgiina ha isku dhabar jibinna maanta umad ugu fursad fiican tii wallahi billahi tallahi Soomaaliye maanta haddii aad fursad diina ka faa'iideysan ee dawladdiina war dalkaaga gumeysi ku jira abaar haysata dhibaateysan burbursan shacab Soomaaliyeed ma ba sheegin kartid anoo laba tan jira dalkayga waa inaan wax u qabtay wax ka sugeya wari ama Ethiopia wax ka sugeeyay waxii qabato ma dab casir baa wax ka sugeeyay ma waxa ka sugeeyay maxaa arba wax ka sugeeyay waxii qabto yaa wax ka sugeeyay qofkii yimaado waa mucaarad waa tuug waxay noo keenayaan barnaamij qof allee qofkan qabiilkiisa kugu qanxin waa musuqmaasuqaysta weyn waa tuug daahir cala soo aqligiisa markaan ka yaabo intuu soo qaatay dab casir intuu soo qaatay yiri daaroodka maanta daaroodka shalay bal waxaas ma wax aqliga galaya ummada Soomaaliyeed waxa sadan dhexmarisa ha jiyo wa fiicanta saas wey wariyada xishooda ilaahay ka baqo xishooda wariyada war wiil kasta oo Soomaaliyeed muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay kuwa aan jaarka la nahay iyo kuwa dibadaha ku nool nolosha ay dhalinyaradooda ku nool yihiin inaan ku noolaanaan xaq u leenaa inaan nabad iyo naxariis iyo nabadgelyo ku noolaanaan rabnaa waxaanu doonaynaa inaan xurriyad ku noolaano waxaanu doonaynaa dalkeena inuu dalalka caalamka ka mid noqdo inaan doonaynaa waxaanu doonaynaa inaan dowlad madax banaan noqono war ma maantaan isqabqabsan karnaa annaga ma maantaan isku soo jeesjeesan karnaa ma maantaan kuwa aan Soomaali inay yihiin xataa la xaqiijin karin bal qabiil baad ka sheekeynaysaan inay xataa Soomaali yihiin aan la cadeyn karin baa wari asaas idin wada hagay dadkii aan islaa waxbay barteen dadkii aan islaa waxbay fahmeen dadkii aan islaa dowladnimada iyo wanaagga bay wax ka fahmeen dadkii aan lahaa waa waxay daba ordayaan daahir cala soo iyo dab casayr iyo maxay carab iyo wiil daarad labaatan jir bal ilaahay baa kugu dhaashay ummada Soomaaliyeed si la isugu gufiir waa labaatan jir haduuna ka yareen markaas kule wari daahir cala ma daahir cala soo baa habiyo matalka ma dab waxaa dahawiye mateli kara ninkii ilaahay maxamed arba hawiye mateli oo inay soomaaliyeen xataa shakiga jir baahawiye mateli kara waxa intii xoolo warbal aqligaad ka liidataan bal isku fiirsada mid baaqad ka soo galay wuxuu waa 20 jir wixii soomaali ka dhacay warka ma hay wax soomaali ka dhacay warka ma hay wuxuu ku leeyahay hawiye sankii dhigtan ka duri jiray yuu ka xanaaya ma taqaan yuu ka xanaajinay dad buu ka xanaajinay la dad baa u dhashay midkan kala soo galay daarood saan buu ahaa dad buu soo kacsanaya wariyada wixii ay dhowr ilaa tan kiisana aabayaashan nagu mustaqbal sheejin miyaa doonaysan caruurtina inaan mustaqbal sheejin lanag war muwaydan dad damir loo xishoonay aadan ahayn war muwaydan asluub lahayn war muwaydan dad islaam ahayn war muwaydan arkin cadawga idin haysta muwaydan arkin dalkiin muwaydan arkin dadkiina meesha u taagan muwaydan u damqanin hooyadeena Soomaaliyeed ee gaajaysan dalkeeda ku gaajaysan muwaydan u damqanin yaa kadib hadda Soomaali hawiyi daarad uu kala baxday daba casayr iyo maxamed carab ninka leeyahay iyo ninka leeyahay daahir calaso yaa ka dhimanaya hadday Soomaali laba qayb uu kala baxdo islays yaa ka dhimanaya bal ii sheegi kartaa
xagee joogaan eheladooda, yaa la dhashay, yaysa dhale, bal ii sheeg. Soomaaliya intaa iga soo jawaaba bal. Waryaadahe, ummadda Soomaaliyeed dhibaato way ka soo daashay adeer. Kan maanta doonaya aniga mustaqbalka ciyaalkayga inuu ku ciyaaraan asigaan laqayaa, asigaan laqayaa, li'aano anaa garanaya gubashadeeda mustaqbal xumad, anaa mustaqbalkayga soo seega, anaa mustaqbal xumo igu dhacday, anaa waxbarasho xumo igu dhacday, anaa dalkayga ku nasan waayo, diyaarna uma yahay ubadkeenna inay dalkooda ku nasan waayaan adeer. Ummadda Soomaaliyeed haddaydan waxba u tari karin, haddaydan waxba kusoo kordhin karin, haddaydan yani aqoon iyo dowlad, waxaan lahaa dhalinta Soomaaliyeed way gurmanaysaa, dowladoodii garab istaagaysaa, waxaan lahaa waxaa soo bixi doonta dhalinyaro mutadawiciina dalkooda garab istaaga, yaa soo baxaysa baan lahaa. War ma yeela, maxaad yeeli kari, maxaa sidiidi kartaa? Soomaali baa badan ahayn be, ma masiir maslaxad Soomaaliyeed iyo masiir Soomaaliyeed baa adiga ka hadli kartaa wariya? God in aynu ku gelinna yaa ballana, hadalladaado dhan xalay 12 xalay maana ku seexan, waa soo dhulad gareeyay. Inta aad qarxiyo sheegaysa iyo qarxiyaday dhacay oo dhan waan isku kunudgal. Meesha aad ka keentay waxay dowladda ciyadan ka haysatay ee Amison dhex joogtay waxa ay keeni weysay adigu aad keentay. Meesha aad ka keentay adiga meesha ka gelisa adaa yaqaan. Dan baa kugu jirta ummadda Soomaaliyeed ka dhex baxaday. Dhalinta maanta jirta hawiyadaaroodas uma diri karta. Anuu nin daarood baana, hooyaday wiilka ay dhashay ee ila dhashay waa hawiye, see ugu diri kartaa marka? See kaaga aqrisanaya hawiye waa cadowgaaga, see kaaga aqrisanaya? Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ila dhashay. Adeer waxaas oo annaga nama marsiin kartid. Cadowgayga waan aqaanaa aniga, waa Ethiopia. Dadka horumarka ii diidan waan aqaanaa, waa Ethiopia. Waad quranka adiga aad u shaqaynaysa adeer. Annagana haddaynu nahay dhalinta Soomaaliyeed iskamana kaynu hurkeyni kartid, iskamana kaynu diri kartid. adigii 4 qof ee wadato ee Ethiopia hoostaga waan idin garanaynaa. Waxaan rabnaa shahaado inaad soo caddaysan inaad Soomaali tihiin, xataa qabiiladan kama rabo inaad Soomaali tihiin kaliya soo cadday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay dhalinta Soomaaliyeed wax shacab la yiraahdo maanta ma jiro, xaqiiqad dhab hadaad rabtaan. Adoo 20 jir wariyaha oo Soomaali sheeganaya oo Muslim sheeganaya, suu 20 jir Afrikaan oo dalkaaga kugu wardiyeenaya, aadna shacab u sheeganaysaa marxaladda dalkaaga ku jira markaad arkayso. Wariya dalkaaga waa inaad la hor istaagtaa hiil iyo haddaada naftaada geyn karin, dhaqaalahaaga ku bixi, ku bixi $5 bishii, ku bixi $10 bishii. War dowladdeena iyo dadkeena aynu garab istaagno, aynu fadhiga ka kacno, wallaahi iyo billaahi tallaahi, intaan raashin is soo hordhigo inaan dhaho calafkaygan sugay intuu soo haadin, af ii galeen ficil buu iiga baahan yahay. Wariya ficil aan la imaano, jiifka aynu ka kacno, way dhimateen, noloshaada ka dhacdeen, wallaahi haddee Soomaali tihiin. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, dhibaatadooda dhibaataha ugu sii darin. Ma aragtay nin Soomaaliya bal aqligiina fiiri u fiirsada, maad aragtay nin Soomaaliya jooga oo maanta dhan qabyaalad la soo taagay Facebook? Ma aragteen yaa laga helaa? Kuwa ceyrta qaatay meelahaas ka fadhiya laga helaa, ee shaqaysan ee guryaha stresska ku wada qaaday, ee khamriyada talaagadaha ugu buuxa, ee ummadda Soomaaliya adeer way tashad. Maanta qabiil baad ka sheegay ninka la soo do war ninkaani muxuu qabtay, muxuu yahay, aqoontiisa waa sidee, muxuu nagu soo kordhin karaa? Ma reer hebel seedigiisu ka dhig war wiilku dhalaha ka dhiga, hadduu wax noo qabanayo anagu in this moment waxaan u baahannahay nin wax noo qabto, waxaan u baahannahay nin anaga wax inoo tara, yaan u baahannahay. Reer hebel baad nin ku diideynaaba anaga la leedahay, adoon u dhalan xataa reerka aad ka sheeganayso. Maanta magaalada Muqdisho haddii lagu hadalhayo war ninka wasiirka ina looga dhigay nin dhaqaale haysta, way dhaqaale inuu nagu soo koriyo maahane, dhaqaale nagama rabo. Aadna waa tuug waa kan aad la daba taaganta ka war dalkaagana 1 cent aadan ku sheegan Soomaalina, aad ila sheeganayso 1 cent kuma sheegatay dalkaaga. Markaasad ummadda waxaad ugu baaqaysaa inay maanta hub qaataan dagaal galaan, yaa kaa dhimanaya adiga? Mii sheegi kartaa wiil aad dhasho kaa dhimanaya? Mii sheegi kartaa wiil kula dhasho kaa dhimanaya? Mii sheegi kartaa abtiga kaa dhimanaya? Mii sheegi kartaa eedada kaa dhimanaya? Mii sheegi kartaa habrinta kaa dhimanaya? Yaa kaa dhimanaya adiga? Dalka kaa burburay mii sheegi kartaa? Adeer Soomaali way istaqaanaa, waa dad kooban. Soomaali waa hal qoys, Soomaali laguma dhex dhuuman karo, waa hal qoys. Ma fahant? Waxay dan kugu jirtaa, waxay maslaxad kugu jirtaa inaad arrimaha Soomaaliyeed kaba aamusta gebigaaga, afka iska xirato. Maxamed Carab meesha laga mara anaa garanay, laakiin adiga waan kugu digayaa iska xisho oo afkaaga xiro, intaa unbaa digniin kuwa haddaadan rabin inaad god iskeliso. Waxaan la hadlayaa ugu dambeyn dhalinta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, dalkiinan iyo dadkiinan Soomaaliyeed sida aad ugu tashan lahaydeen falankeeda gala,
والله رنتان إدين شيء يا ذل كينان يدت كينان سيدا دوقو تشان له هذا فلان كذا قال شعب هشيعن لما تنجر كينياتي أم إثيوبيانو أو قال إنه ذل كايو كوير دي نوت بانكوس وياه هذا شعب أتك شيء قت هذا لما تنجر ما لبعتنا فضوا هذا أجنبي بوي ودن كلا تودش عدو جينو كم مدي واسكو دين منه اسكو دقن منه مركز هذا لما تنجر وريا شيعن إسا شعب ما أنت مالنا إنه شعب شيعن نادر ما تشوفه ما أنت وحين تاجنا هدول دين سينو قرب يستعجله dal shan iyo labaatan sano burbur ku soo jiray waxaan ka qaban karay waxaan haysanay wax kooban way yiri madaxweynaha wuxuu ila hadlay dhalinta Soomaaliyeed haday wax dareemi karaan hadii aad wax dareemi kartaan idinka ayuu idin la hadlay cid wax idin qabanaysa maanta ma jirtaa dadan idinka waxba qabsan fursada aad haysataan maanta dad iska ka faa'iideysan weeyaan waligeed bayno Soomaali isku soo noqonay marka aan saalay waxaan la hadlay wadadka qurbaha joogama dadka Soomaali joog maalinkii farmaajo la doortay Ilaahay wuxuu ugu ogeeyay maalinkii farmaajo la doortay ilaa iyo maanta every morning aan hurdada kasoo kacno firaashka ka bixin ma Soomaali waxa Soomaali waxa la yiraahdaa wax qaxween la yiraahdaa maqaxida isugu soo baxan dalka Soomaali dhaqankooda waa taqaan dad Soomaaliyeed baati maqaxida la isugu soo baxaa maqaxida yaa lagu falanqeeyaa waxa suuqa maalmaha ku jira subax walba yaan Muqdisho waa maxay jira khair iyo niyad wanaag iyo bashbash iyo sida dadka abaartan haysta loogu bixi lahaay iyo farxad bay ummada Soomaaliyeed ka sheekeynayaan colaad bay arkeen dibaato ay arkeen dulinnimo ay arkeen in adduunka ay ka liitaan bay arkeen inay baabaan bay arkeen inay dhibaatooyin bay arkeen markaasad adigu durbaan u tumaysaa nin hebelo waxa xaq u leh dibka jir inuu ninka Soomaaliye jooga ka hadlo ka inuu taabta ayaa xaq u leh not for you kama hadli kartid maslaxada Soomaaliyeed adiga kama la sheekeyn kartid ummada Soomaaliyeed mana kala dhigdhigi kartid mana kala qayb qaybin kartid adeer ee waxay dani idin kugu jirtaa afartii nan qofay meesha ka soo qeyl qeylinaya laba qof oo aan gartay inay waalan yihiin baan u gartay xaqiiqiyan markaan qiyaas dab xasan ninka liiraado iyo maxamed carab ninka liiraa laakiin ninka kan daahir cali soo liiraa ummada Soomaaliyeed adeer way ku taqaana waxaan kugu waaninayaa oo waliba kaaga digay inaad afkaaga iska xirato ummada Soomaaliyeed ayaga iska kaaxay hawiyadaarood ayaga iska kaaxay ayaga wada dhashay ayagana wada Soomaaliye oo la wada hubaa inaad isaga aamusto ayaa ku qurux badnaan lahayd waa iga digniin aan walaalayaal aad baad u mahadsantihiin dhamaantiina inaad fiidiyowgaas share gareysaan maadin ka wada codsanaya ummada Soomaaliyeed dhalinta Soomaaliyeed waxaad ogaataan dalkiinan iyo dadkiinan maanta idinka ayuu idin sugayaa aynu fadhiga ugu toosna dalkeen aynu fadhiga ugu kacna dalkeen aynu gacmaha isqabsano aynu dhalinteena hadda soo barbaareysa iyo kuwa hadda wax dhali doona mustaqbal fiican ciyaalkeena aynu ugu tagno maanta qabyaaladda meel laga gaaray wan manin SYL ka tirsanaa taariikhda Soomaaliyeed ay xusid baad qabiil ku tilmaami kartaa baad qabiil kaga soo gamban kartaa nin kasto SYL ka tirsanaa waxaan aaminsanahay inuu aabahay shakhsi kasto SYL Soomaa 12 qof oo SYL waxaan 12 ka inay aabahay baan aaminsanahay inay dhaqan iiga tageen baan aaminsanahay inay dhiirigelin iiga tageen baan aaminsanahay markaas aad doonaysaa inaad dhalintaas shahaadada ay jannada ku jirta yaa doonaysaa inaad qodqodda xataa afkaaga qamriga aad ku cabteen soo cadaysan kuma sheegi kartaa afkaaga aad baan idin wada salaamayaa walaalayaal ilaahay ha idin xiftiyo ummada Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in aad fadhiga ka toostaan waxaan idinka codsanayaa ninka maanta dowladdiisa ka hor yimaada Itoobiya masiirkeeda ayuu ka shaqeynayaa ay ogaad Itoobiya ayuu masiirkeeda ka shaqeynayaa ay Soomaaliya ogaad sanadadana maanta kuma eka berina kuma eka hadduu nasiib u yeesho inuu 4 sano ku darsado oo Soomaali u bogto way isku gaaf garatay hadduu u yeelan way 4 sano nala joogay farmaajo waxaynu rabnaa annagu maanta 4 sano ee soo socota 20 sano ee soo socota war sida madaxdiina ay u fikireysa oo wax ay ka hadlayaan dareema oo wax ay idin tilmaamayaan fahma bari ha shalaayna war muwaadana damir lahayn oo ka damqanin xeelamarin basaali markuu lahaa waa in xiriirada ganacsiga la isdhex geliya fikradihii xumaan la baabiiyaa ugu dambeyn aynu meel isugu imaano annaga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya hal dal aynu noqono waxaa la idiin qorsheeyay cadowgiina afkiisii baad ka helaysaan haddii aad garasho leedihiin Soomaaliye haddii aad wax garan kartaan wariyaha taariikhdiina hadduminina Itoobiya idinka ka taariikh fiican Kenya idinka ka taariikh fiican caalamkan la idiin buunbuunay idinka ka taariikh iyo halgan qurux badan waxaan idinkaga tagay ummada Soomaaliyeed dowladdiina garab istaaga $10 iyo $5 ku taageer afkaagana ka xiro fikir saliima ummada Soomaaliyeed qurux badan u soo gudbi laakiin qabyaalad iyo hal la dagaal galay iyo dowladdii hal la burburiyay iyo hadda dowladan burburina aw dowladan burburina dowlad hadda la dhisay adduunyada intaan ku noolaa taariikhda
weligay maanan arag dowlad habeen dhisan oo mucaaradkeedu usoo wada baxay. Adduunyada waxa la ismucaaradaa waa markii tartanka uu socdo. Donald Trump waad aragteen, dadkiisa dhan way raacsan yihiin. Dadka Maraykanka joogana waxa weeye boqolkiiba lixdan Hillary Clinton bay u codeeyeen. Donald Trump cidna ma rabin, haddana dadkii waxay madaxweynaha iyaga bay ku leeyihiin. Xumaantiisa iyo samaantiisaba annagu buu dhib noo keenay inaan garab istaagnan oon ku qasbanna si aan sharafta dalkeena iyo dadkeena u ilaashano. nin daacada baad haysataa, nin kuu sheegay wuxuu qaban karo kuu tilmaamaya baad haysataa, markaasaad xaganaysa 24 sa. Adeer ummadda Soomaaliyeed indhaha bay soo kala furtay, kuwa idinkoo kale aana wallaahi inayna hagi karin. Laakiin waxa iga caraysiyo inaan idinka hadla igu kalifo waxa weye dadka qurbaha jooga, dadka Soomaaliya jooga maaha, ee idin buunbuuninay, ee idinla kala safanay. War hawiye iyo daaroodo labadaba waan ka dhashay aan ka hadle, ma dabcasayr iyo waxa afhayeen idin, iyo daahir xalisow iyo ninka la yiraahdo Maxamed Carab iyo wiil daarad in la baxay afhayeen idin matala oo idin hadla, dad idin hadla masaabaad noqoteen, dadkiini laan dheeraha masaaba idin dambaysa. Wareha markaad ninka la yiraahdo Maxamed Carab iyo daahir xalisow haweenimo kula soo safato, sharafta hawiyaad meel kaga dhacday. Daba casayr iyo wiil daaroodnin la yiraa markaad daaroodnimo kula soo safato, sharafta daaroodbaad meel kaga dhacday. Is ogaada tilaabada aad qaadaysaan, ogaada ummadda Soomaaliyeed in la taageero, la garab istaago. Ninkaan u awoodinow ummadda Soomaaliyeed isaga dhexba isagana aamuso, intaas ma ku dhihi lahaa bis. Taariikhda baal mugdiya baad ka galaysaa maanta oo Soomaali isdhex gashay oo maanta niyadoodu ay wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed niyad jabiso, mana niyad jabin doontid insha allahu tacaala. Soomaaliyana way guuleysanaysaa, wayna xoroobaysaa, wayna midoobaysaa Soomaali, cagaheedana way ku istaagaysaa, olredina way bilaabatay, namana hor istaagi karaan. waxaan aada ugu mahadcelinaya madaxweynaha Soomaaliyeed inuu geesinimadiisa kusii adkaysto, inuu meeshii lagu caleema saaray uu farta ku fiiqay, uu yiri waa ninkii garan karahe, waa ninkii dareemi kara, uu yiri annagu masiirkeenna in nalagu ixtiraamo, nalo farigelin baan diyaar u nahay, annagana kuwiinama farigelin doono. Message buu diray madaxweynaha, haddii aad fahmi kartaa. Ma ninkaa baad leedahay aan ka hormaano, oon hub u qaadano, oon dagaalano? Ma ninkaa baad leedahay nin reer Hebel buu soo magacaabo? Maad aragtay Itoobiya cadowgaaga? Maad aragtay indhaha ku aragtay malaha sooma? laakiin ka Soomaaliyeed baad aragtaa. Ilaa ummadda maqanaysa uma dhalanin dee, Soomaali baadan ahayn, ehelkaaga baktiyaadan jirin. Hadday Soomaali abaar ku baabaado, hadday colaad sokeeye, dagaal sokeeye ku baabaado, qof adiga shaqsiyan ku damqayo kaaga dhimanaya baaban jirin dee. Marka adeer nama qaldi kartaan, waynu tashanay, waan ka xumahay inaan kusii wada dheeraada. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya, insha allahu tacaala aad baa umada mahadsantiin. Marka waxaan kaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed ay guuleysta oo gobonimo iyo sharaf yeesha oo ogaada oo mar walba xusuusnaada ku dayada, una duceeya dhalinta 12 ayada Israel ee baalka dahabkaa ka tagay. Dhalinta Soomaali meel kastoo joogtaan, gruubyaad leedihiin, waxaan aad ugu mahadcelinaya laba qof oo halkan ka xusaya oo qaali ah, Kaysa Qabyaala Diid iyo Ibraahim Wadaniga Dhabta ah, oo labadaba kala matala Israel 2, oo midna matalo kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, oo si iskooda aan ula kala xiriiray, oon weliba ula sheekaystay, oo diyaarna u ah in ay midoobaan insha allahu tacaala. Haddii duruufta ii saamaxdo, this Saturday baan qaban doonaa, haddii ilaahay yiraa barnaamij baan ka qaban doonaa. Labadooda kasoo wada qayb galayaan, waxayna go-aan ku gaareen inay dhalintaasi midoobaan. Waxay dowladooda ku taageeri karaan bil walbana ay ku taageeraan, meel kastood joogtaan. Waxayna ka codsanayaa inaad gurubyadiina midaysaan, inaad dowladiina garab istaagtaan, inaad dalkiina garab istaagtaan, dalkiina aad boorka ka jaftaan. Ummadda Soomaaliyeed way daashay, waxay u baahan tahay in ay nasato, waxay u baahan tahay in ay dadaal fara badanna gasho, waxay u baahan tahay in ay cadowgeeda qorshooyin cusub buu maleegaya. Wayn ognahay, mar walba wayna la soconaa, wayna fashilinaynaa insha allahu tacaala. Wayn ognahay Itoobiya maamul goboleedyada Soomaaliya hadda waxay ka wado, insha allahu tacaala wayna fashilmayaan, waxaas way fashilmayaan, waana lagu guldareysanayaa. Gebi waxa baalka dahabka, baalka madow kasoo galay maamul goboleeda madaxweynayaasha kacana, waa la wada bedeli doonaa insha allahu tacaala. Wadanka dhalinyara iskale, dhalinyara wada qabsan doonta. Iftiinka madaxweynaha iyo rajada uu nagelina aad baan ugu mahadcelinayna qof dhalinyara oo aqoonyahan oo dhaqaale iyo wax walba lagu tabayo oo dalkan isbedel inuu ka samayn karo, maadaama uu wasiir wasaare inooga dhigay. Aad baan arrinka ugu faraxsannahay. Maamul goboleedyada oo dhan waxaan rajeynaya inay dhalinta Soomaaliyeed hagaan, wadankan inay dhalinta Soomaaliyeed hagaan, inay ayaga iskale beritoola ayaga dalkan ku hari doona. Waxaan dhalinta Soomaaliyeed idin sheegayaa walaalayaal, haddii aad maanta dowladdaada ka hor timaado, wax aan ku cunsamayn haddaad aragto, ku dulqaado, dowladdaada ku taageer. Leanno maanta haddaad dowladdaada dhabar jibiso, waxaad raali gelisay cadowga Ilaahay iyo Itoobiya, waxaad raali gelisay cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Islaamka baad raali gelisay. Waxaad ka farxisay cadowga Islaamka, waxaadna ka farxisay Itoobiya dhan baad ka farxisay. La soco. Marka waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, insha allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin. Waan idin wada salaamayaa, guuleysta baan idin leeyahay. Gebigan waxaan idin rajeynayaa guul,
waxaan idinkaga tegaya insha allahu tacaala salaanta islaamka salaamullahi calaykum iyo wada tashi iyo wax qabsi action just we need action waxaan doonaynaa inaan hore u socono haddii ilaahay ka raali noqdo hore aan u socono salaamullahi calaykum guuleysta baan idin leeyahay habeen wanaagsan intiina meesha ku jirta aad baan idin wada salaamayaa waxaan idinkaga tegayaa bye bye hadda isma dhaafno cadowgana ha layska qabto ha layska qabto dulliya dulliyada idinku dhex jira ha layska qabto kan adiga kula sheeganaya wallaahi ilaa habeen uu iga qaban waa ninka la yidhaahdo dabcan sayr anaa dacwo u haysta soo daarood baan u hadlaya wax laguma eedeynaya dacwan u haystaa lano ima hadli kara aniga wada qabsada kan idinkaba idin matalaya warnooma hadli karti namana matali karti ku dhaha annaga adeer ceeb ha noo soo jiidin oo qalad hanaga gelin ku dhaha iska dhiciya dadka idin sheeganaya ee idin dhaawacaya marka waxaa idinkaga tegaya walaalayaal kuwaasna hala kala safanina dalka soomaaliyeedna aynu u tashanno insha allahu tacala waynu guulaysanayna assalaamu calaykum